In ka badan 60 arday oo dhameystay dugsiga tababarka badda ayaa maanta munaasabad qalinjibin ah waxaa loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Fiidka. Waa dufcadii ugu horeysay ee baratay cilmiga badda, isla markaasina ka qalinjibisay amaba ka qalin bedelatay jaamacadda City University, waxaana xafladdooda qalinjibinta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda City, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda qalinjibisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda City University, Professor Cabdullaahi Axmed Bariise, waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay: dadkii waxay leeyihin maanaga waxaadna baraysaa sida kalluunka loo soo qabsado. Xeebta haddaan tago, dad waxaa jooga aan iskool iyo waxba isku dhibin, kalluunkana si fiican usoo qabsan kara. Marka waxaas anagu wax baran mayne, medicine iyo business administration iyo IT iyo waxaas hana la baro. Runtii hadda waxaad moodaa dadkii markay arkeen laga yaabo xarunta quruxda badan iyo doonyaha iyo baddaa liida markay arkeen, qaarkoodna dhul maaragtay aan bad u dhoweyn ka yimaadeen sidayd oo kaleeto. Laakiin hadda dabaashii barteen oo sidii lulumihii maaragtay biyaha hoostooda u marayaan way la qurux badnaatay dadkii qaar. Marka hadda waxaad moodaa in loo soo jeestayo ay ardadu danaynayso sidii hore si ka fiican ay u danaynayso, waa ilaahay mahadii. Runtii waxaan rabnaa inaan maanta xooggeenna saarno hadalkiisa, inaan saarno dhallinyarada halkan fadhida. Sidoo kale dadkii ka hadlay munaasabaddaasi qalinjabinta waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a waalidiinta ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda City, isla markaasina baratay kulliyadda cilmiga badda. Marka halkan waxbarashadiina waad ka hesheen akhlaaqdii, waxaa la yidhahdaa wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta, waad maqli jirteen. Barbaarintu waxay u dhigantaa waxbarashada. Haddii aad barbaari wanaagsan hesho oo aadan waxbarasho helin, luusaa tahay, qof dhumanaya tahay. Haddii aad waxbarato laakiin aadan barbaarin wanaagsan helinna, nin khasaarsanaa tahay. Labadiio isku jirta waad hesheen maanta. waxaan umalaynaa ubadka hadda meeshaan fadhiya oo dhallinyarada ahee maaragtay dharka mariniska ugu jiro inaysa waxba yani ka fahamsanayn ka hor macadkan, badda waxba kama fahamsanayn qiimaha ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay iyo kaalinta ugu jirta dhaqaalaha waddanka iyo yani waxba kamaysan ogeyn. Maanta waxaan rajaynaa dhammaantood inay diyaar u yihiin yaa inay noqdaan ragga maaragta waxa waaye culunta badda ku takhasusa. Professor Cabdikariin Xasan Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda City University oo ka hadlay xafladdaasi qalinjabinta, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda loo aasaasay macadka cilmiga badda. Hanti iyo khayraad aan leenna oo Ilaahay na siiyey oo inaan ka faa'iidaysanno ay tahay ayaanan weli ka faa'iidaysan. Marka jaamacadda City University aragtida ay leedahay waxa ay tahay mustaqbalka in la soo saaro laga bilaabo dugsiyo sare ilaa iyo PhD inta u dhaxaysa tacliin xoog leh in oo badda ku saabsan in la asaaso lana soo saaro dad aqoon wanaagsan, xirfad wanaagsan u leh badda si ay uga faa'iideeyaan ummadooda. Ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid a ardaydii ka qalinjabisay macadka cilmiga badda ee jaamacadda City University oo la hadlay telefishinka Somali Cable, isla markaasina ka hadlaya dareenkooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa farxad aan aad la soo koobi karin inaan ahay arday ka qalinjabinaya dugsi sare badda. Runtii anigoo ku hadlaya afka ardada dugsiga sare ee badda, waxaan si diiran ugu mahad celinaynaa maamulkeena sharafta badan oo runtii na soo garab istaagay. Ardaydaani dhammaysatay macadka cilmiga badda ee jaamacadda City University ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddu ay soo saarto, iyadoona ay xusid mudan tahay inaysan badnayn jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ee bixiya kulliyadda cilmiga badaha. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.